dareenkaygu aad buu fiican yahay oo waad garanaysaa kolley qof soo dadaalayay in badan oo dadaal sameynaya marka la abaalmariyo kolley farxaddiisa waad garanaysaa. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo 9 qof ee lagu abaalmariyay inay dadaal sameeyeen, horumar sameeyeen. Waana jeenaya insha allah sanado badan oo soo socdana inaan dadaalka iyo mid ka ballaadhan ugu shaqeeyo qarankayga oon ugu dadaalo si daacadnimo oo wanaagsan. Waan rajaynayaa oo waan insha allah mustaqbalka inaan degmadayda berbera aan gaadhsiiyo horumar oo meel wanaagsan oo dadka bulshada aan aad ugu shaqeeyo. Waan rajaynayaa insha allah sanado badan oo kale waan rajaynayaa insha allah inaan ka mid noqdo guulaystayaasha insha allah. Maxaad ku guulaystay maanta? Mukhtaar walaal, waxaan ku guulaystay lacag ahaan mise haa walaal, insha allah 5,900,000 baan ku guulaystay. Kolley qaabka laysku abaalmariyo ama xadida lacagta lagu abaalmariyo shaqaalaha dowladda hoose bar way ka yara duwan tahay qaabka loo abaalmariyo shaqaalaha dowladda hoose institutionada dowladda saa loo abaalmariyo. Oo waxaad moodaa inaan yacni korayno oo qaabka abaalmarinaha loo bixiyey iyo magaraasa shaqaalaha, waayo waxaad dareemaysaa lacagtu inkastoo lacagtu aanay macno sameynayn, laakiin haddana dadku markay arkaan abaalmarin noocaasa kolley waxay ku dadaalayaan ama ay tartan u gelayaan inay insha allah guuleystaan. Oo waxaa laga yaabaa sanadkan 2022 insha allah inuu noqdo sanad dowladda hoose degmada Bare ay qabato shaqooyin wanaagsan oo fara badan oo ay bulshada insha allah si fiican ugu shaqeyso. Anagoo ku shaqeynayna qorshayaashii maamulkayga fulinta ama xildhibaanada ama maamulka agaasimayaasha, insha allah waa rajaynayaa meel wanaagsan inaan ka galo oon bulshadeeda u shaqeeyo.